يعني diidmada ay diidayihiin doorashaduna inaanay ahayn aragti iyaga ka timi ee dad dana kale leh inay riixayaan oo iyaga aan la joogin oo maartay saacad walba aanay update garayn karin meesha u marayeen sida awgeedna go'aamadii ay qaateen lagu yiri ka noqda la yiri go'aamadii oo yani maartay go'aamadii ka noqda inay yihiin bay cadaynaysaa waxay cadaynaysaa inay yihiin dad aan kalsooni isku qabin oo maartay raadinaya attention raadinaya in lasoo eego xaggooda waa joognaa oo kale yani ay ahayd oo kale ilmaha yari marka maartay wax tabto oohin buu waa ooyaa si loo soo eego xagga hooyo maxaa kuu dhaa ama aabba maxaa kuu dhacay loo yidhaahdo yani attention seekers inay yihiin bay cadaynaysaa go'aankooda inaynay diidmadu ahayn bay cadaynaysaa maadaama isimadii ay go'aanka la gaadheen ee lagu kala tegay ee laysku raacay ee heshiis lagu ahaa doorasho beri in la galo ay xalay ka noqdeen iyadoon wax isbedela jirin insha allah waxaan rajaynaynaa maaragtay qofkii hogaansami waaya oo dhaqankana u hogaansami waaya sharcigana u hogaansami waaya isaga iyo sharcigu dee way ishelayaan maaragtay isaga iyo sharcigu waa isheli doonaan insha allah hase ahaatee waxaa ka weyn yacni aragtida dadka reer Puntland ay ka qaateen dadkaasi inaanay ahayn dad danahooda ka shaqaynaya inay yihiin dad doonaya magaaladan camirantay ee Soomaaliya oo dhani degtay ee Soomaaliya oo dhani haansanayso ee lagu soo hirinayo yaan rajaynayna in shirarka caalamiga lagu qabto oo meel walba hotel 5 star laga dhisay oo shirarka Soomaaliyeed ee dibadda loo aado in loo soo leexiyo Puntland iyo garow loo soo leexiyo hamigu ahaa ragga 37 ka dhex ridayay danta magaaladan iyo danta dalkan midna inaanay wadin dadweynuhu inay arkeen baa ka sii muhiimsan oo laga tashan doono. Usir, waa mahadsan tahay Faadumo Ibraahim maalka kula hadlaysa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo isla arrinta haddaan kusii soconno. Waxaa arkaynaa hadda warqadda kasoo baxday TPEC in doorashada degmooyinka saddex ah oo garow ku jirto dangor ayay gadab jiraan la joojiyey. Waxaan ognahay dadka reer Puntland magaalada caasimadda ah ee ka dhexayso oo halka iska diiwaan geliyey oo dhalinyaro iyo haldoorba ah oo nooc walba leh oo Soomaaliyeedu halka ku nool inay diyaar u ahaayeen berri inay codkooda dhiibtaan. Muxuu yahay xalku hadda? Xalku sida wuxuu yahay si aan horeba kugu sheegay dad reer Puntland hore sida ugu soo caana maaleen 24 sano sharciga dawliga iyo ka dhaqanka waa la isku wadaa masaalix waa lagu raadiyaa in intii markii waa qofka sharciga maartay lala tiigsan lahaa isagoo cararaya ama hubaysan oo doonaya inuu dhibaato geysto challenge lala geli lahaa maartay in meelo ka khafiifsan lala sugo oo maartay time waqtiga iyo muxuu ahaayey cid kale oo qaban karta iyo nidaam kale loo qaban karaba looga wareego aan in confrontationku aan meesha wax ka dhacaan ka bilaabmin insha allah waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay arkeen oo dadka caasimadda garowga ku nool iyo degmooyinkana waxageeda la jiray doorashada ay ka hor istaageen inay arkaan inay yihiin fidmo walaayaal ee aanay ahayn dad doonaya yacni dad leh han siyaasadeed oo ay ugu adeegaan mujtamacan oo horumar ku gaarsiiyaan ama wax ku soo kordhiyaan saaxada siyaasadda inaanay ahayn ay yihiin kuwa horumarka iyo amniga mandaqadani ku naaloonaysa ka hortaagan. Wasiir, marka haddaan su'aasha marka la kugu soo celiyo, maxaa lagu xalinayaa xuquuqdii dadka reer Puntland oo rabay garow inay iyo degmooyinka labada oo kale ka codeeyaan? Macnaha maxaa qorshe ah oo arrinkii codeynta maadaama berri aysan dhacayn, maxaa miiska saaran oo idinka xukuumadda iyo stakeholders kale iyo TPEC isla garteen? Sida ku cad warqadda ay soo saartay TPEC iyadaa xilliga doorashadu ay dhici doonto ay ku habboonaato ama waraaqaha dib loo daabaco ama dokumentigii dib laysugu hagaajiyo iyada ayaa sheegi doonta xilliga ku habboon oo ay ku qoran tahay war saxaafadeedkooda inay doorashadaas xilliga ay habboonaato ay qaban doonaan ee aan laga laaban doona ay macnaheedu aanay ahayn doorashada waa laga tala baxay laakiin xilliga ay ku habboonaato inay qaban doonaan. Waxaan u malaynayaa Nomadic iyo Axmed dadkeen u gudbin doonaa, laakiin wasiirka waxaan rabaa intuu halkaa ka bixi inaan hal mar ugu sii daro. Wasiir, dadka qaybtood waxay qabaan marka la arkay say wax ku socdaan guddigii garowa ka waday waanwaanta iyo isimada iyo raggan u dhexeeyey in arrinta weli aan waxba laga qaban tii xalay ugu dambeysana ay dhacday maantana go'aankan lasoo gaaray. Dadka qaybtood waxay qabaan adigu su'aashan toos kuma qusayso, dabcan wasiirada u matala nugaal oo kale bay qusayn lahayd, laakiin maadaama wasiirka warfaafinta aad tahay in wasiirada deegaankaas kasoo jeeda ay ka gaabiyeen shaqada, ma la qabtaa adigu taa? Maya, kama gaabin. Yani saddex qof ama afar qof oo maartay u bareeray
inay yani guryahooda dumiyaan maaragtay oo weliba yani mandiqa sharciga ah iyo ka dhaqanka mid walba ka hor yimi yani qofku haddaad wada fadhiisataan oo heshiis wada gaadhaan oo isku qancisaan oo ku kala tagtaan oo ku kala seexataan oo caawa habeen barkii iskii u hindiso inuu ka baxay waxaad kula heshiisaba yani macnaheedu maaha inaad ka gaabisay odayaasha la fadhiistay isimada la fadhiistay siyaasiyiinta la fadhiistay cuqaasha la fadhiistay dowladda la fadhiistay heshiis baa lagu gaaray doorashada aan galo doorashadu markay dhammaataana wixii wada ciddii wax tabanaysa aan wada hadal isugu soo noqon intaasaa lagu kala tegey deedna inay habeen barkii bilaabaan haddana fadqalalo halkii ka bilaabaan waxaa lagu heshiiyey ciidamada in la saaro meeshii ay ka yimaadeen iyo gobolka sool ay ku noqdaan yani guddi baa loo saaray gaxaysa qabanqaabadii baa lagu jiray gaxaynta ciidamadaas lama filaynba hawshu inay halkaa dib uga bilaabanto waxay caddaynaysaa taasi go'aankooda inaanay ku socon meel kale laga maamulayo. Mudane Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxoogaa waxaan aanay ka yar cudur daaranaynaa wasiirka oo hawlo aanay qaran hayay ama shaqada u taalo kale aan garan karnayo hawsha si weysa in aynaanu dadka caawimaykan aanu wada furi karin keliya waxaan haddaan ka gaadhno hal ama labo qof keliyaan siin doonaa. waxaan jeclayay anugu wax dhankayga su-aasha u dambaysa inaan weydiiyo mudane wasiir saad noo sheegtay waxaa beri toona doorashada korjoogteyn doonaa mufiid kala duwan oga socotaa sida ay noo sheegtay beesha caalamka maamul goboleedada qaar ka tirsan sida galmudug oo kale iyagana maanta shir saxaafadood qabto in ujeednay dhinaca dowladda federaalka iyaga wax aanay dhankuga ka socdaa ma jirtaa ama wasaaradda arrimaha gudaha oo kale wax aanay doorashadan korjoogteynaya ama in uun wax taageera ama oo arrinka lagu bogaadinayo ma jirtaa mise weli mowqifkoodu barti horey taagan yihiinoo sidii ay awalba ay uga dhigayeen wax masiiba ayay weli ku taagan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliyeed mowqifka ay ka qaateen doorashada maaragtay Puntland ka dhici doonta ay u saadaaliyeen maaragtay inay dadka reer Puntland oo runtii ka mid ah hormuudka Soomaaliyeed ee dowladdiska sida aad la socotaan berri oo ah 25-ka bisha shanaad 2023 deegaanada Puntland waxaa ka bilaaban doonta doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ku talagalku wuxuu ahaa 33 degmo in laga qabto sida la socotaana 3 degmo oo Tijaabo ayaa laga soo qabtay sanadkii hore oo lagu guuleystay 33 degmo ayaa ahayd in la qabto berri nasiib darro shaqooyin kooban oo ka dhacay gobolka Nugaal degmada Garoow ee caasimadda dalka Puntland ayaa waxay sababeen in dib loo dhigo doorashooyinkii degmooyinka Garoowe, Godob Jiiraan iyo Dangarooyo oo ka mid ah gobolka Nugaal oo caasimadda ay u tahay maartay magaalada Garoowe. Sida aad la socotaan lot number 9 qodobkiisa 8-aad farqadiisa 14-aad oo xeerka gudiga doorashooyinka ku meelgaarka ay doorashooyin ku qabanqaabinayaan waxay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan arrin kasta oo degdega oo timaada oo saameyn ku yeelata sii socoshada doorashada. Markii ay ka baarandegeen shaqaaqadii xalay dhacday ay ka baarandegeen dhowr maalmood oo hore usbuucna socotay inkastoo heshiisii hordhaca faadumay waa la maqlaa insha allah waa adi xagaagan filayaa degoo inoo soo noqo ku soo comidana wasiir inkastoo ay shaqadu 7 soo noqnoqonaysay heshiisii horodhaca oo kalsooni lagu qaaday dhinacyada badankoodii dowladda iyo gudiga doorashooyinka iyo bulshada rayidka iyo ururada iyo intii doorashada diidanayd heshiisii laga gaadhay haddana heshiisyadaasi waxay ka socon waayeen qolyihii doorasho diidka ahaa oo tiro kooban ahaa sababayna shaqaaqadii xalayna sabab u ahaa. sidaa daraaddeed guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxay go'aansadeen 3 degmo sii socoshada doorashadooda in dib loo dhigo iyaga ayaa xaq u leh xilligii ay xaaladda ku kalsoonaadaan agabkana diyaariyaan amnigana ay kalsooni ku qaadaan iyo habsami socodka doorashada inay soo gudbiyaan xilliga doorashada la geli doono. sidaad la socotaana dadku waa u tira kooban iyo qofka codaynaya kaar uu leeyahay iyo detailskiisii iyo meesha uu ka codaynayo ayaa ku qoran waxbana iskagama jiraan xilliga la qaban karo degmo kasta doorashadeeda iyadoo nidaam ahaan ay ku fiican tahay in isku maalin la galo haddana hadday duruuftu saamixi weydo waa wax la qaban karo oo u gaara degmo walba codbixinteeda iyo maaragtay aqoonsiga qofka iyo waa wax u gaara weeyaan oo aan cid kale lagu khaldayn.
إن شاء الله مركي أي هبوناتو أي القبان دونا دور شدني رنتي تذكر هير بدلان ويهمون قبان إن أي صوت دور تان تذكر مثل لها قلياش الديجان ك ديجان كأي دقيهين مجتمع والبكون مثل لها أو كشقين لها أريمه هذا عافماتك أريمه وحبر شدا أريمه ديها أريمه مرت هرمرينتا يعني النظافة أمليجا يعني حتى بس دجموي كي صدق هذا دور شوي كلا جس وقبطي وحبر شدا إيو عافمات كإيو يهر مركز دجمة إيو يجا جو أنك جارة أو معمولة وحي كرتي أي على دوانا مركز توابر قاتان ودولة نمط اللي جو توابره إن أي ميزانية دجمة داس أما طولة داس إن أي يجو كش غيان سو دجيان معمولان قرشيان مرت هي كحساب تمام ضد كنا كل حساب تمام يدو حسبي الرك الدوان oo xisbiga noqon doona ay ku tartami doonaan kartidooda ku tartami doonaan dadka u soo bandhigi doonaan sidee u maartay xisbiga ururba ururka kale oo maartay yaani dadka uga gadaayo inuu ka fiican yahay inuu dawladnimada tuulada ama degmada inuu isagu qabto taasi fursad waxay u siinaysaa dadku inay maartay helaan saaxad siyaasadeed oo ay ku soo bandhigaan kartidooda siyaasadeed iyo hamigooda hoggaaminimo dhalinyarada iyo haweenkana fursad bay u tahay oo aan heli jirin xilligii odayaashu qabaailka nidaam qabiil ay ku soo xuli jireen goleyaasha deegaanka yani aan fursad u heli jirin inay helaan fursad ay salaanka siyaasadda ka galaan inay helaan aad ay ugu hanmo qabaan soo dhaweynayaan barbilowna tani waxay u tahay ummada Soomaaliyeed in la qaban karo doorasho qof qof iyo cod ah iyadoo waliba laga soo dhisayo hoos laga soo dhisayo dawladnimada oo golaha deegaanka baarlamaanka madaxweynaha iyadoo saa loo dhisi doono inay Soomaali saa u barato oo ay hoggaan sidii ummada Soomaaliyeed xilligii 1998 Puntland markii la aasaasay maartay dadka reer Puntland ay ugu noqdeen yacni saldhigii koowaad ee dawladiska Soomaaliyeed inay soo nooleeyaan ilaa iyo calankii bille Soomaaliya laga taago oo yacni barjetkii ku baxayay iyo dhigii inamada ee maartay naftooda u huray inay calankii soo celiyaan siday dawladnimadaas reer Puntland iftiin ugu noqdeen waxay iftiin iyo calanka u sidaan haddana dawladnimo yacni hab dimuqraadiya ku dhalatay oo dadku istoorteen oo dadku doorteen yacni muxuu ahaay qofka metelaya oo lagu tartamay saaxa furan oo dah furan lagu tartamay ururo kala duwan ku tartameen oo xisbiga ku noqdeen waxaan rajaynayaa xisbiga kaah markuu soo baxo ururka kaah weeye hadeer doorashada markuu galo maartay wuxuu noqon doonaa xisbiga isu bedeli doona inuu noqon doono xisbi Soomaaliyeed oo min maartay la wiicado ilaa iyo raaskaambooni yani xisbi ka hirgala inuu noqdo sida la socotaan Puntland markii la soo qaxay oo xamar laga soo qaxay ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa ku soo qaxday ummadii dadka reer Puntland bay ka mid noqdeen meeshii doonaan baa ka yimaadeen waxayna maanta masiib u yeesheen inay ka tartamaan goleyaasha deegaanka oo aan lagu xireyn oo lagu cunsureyn inay gobol kale ka yimaadeen saddexdii degmi hore ugu soo baxeen haddana way tartamayaan ummad Soomaaliyeed oo kala duwan oo meel walba ka timi ayaa ka tartamaysa ururada siyaasadda ee reer Puntland waxaana rajaynayaa inay maartay noqon doonaan yacni ambassadoro kale oo fidiya nidaamka qof iyo cod ee Soomaali insha Allah ay dawladnimada ku higsanayso aad iyo aad mudane wasiir waxaan jeclahay barinaan aad hal su'aal xaq ku weydiiyo waxaan jeclahay inaad aad xogaa ino sharaxdo ino faahfaahiso hadda dadka u diwaan gashan Britain inay u dareeraan cod bixinta jirada guud ee la diwaan geliyay goobaha saad noo sheegay 300 baa hayaan hadda 300 weeyaan iyo arrimaha si guud doorashadan Britain insha Allah loo dareeri doono yaa kor joogteynaya oo ay ka soo qayb galay oo meesha iyaguna nidaamka wax u dhacayaan ay ka fiirinaya oo ka qayb qaadanaya kor joogteynta maamul goboleedyada san maanta meelaha qaar ku arkayni waxaa jirtay ergooyin ama dad ka yimid xubno ka yimid maamulada jaarasha oo iyaguna rabay inay khibrad wadaagi maadaan bal si guud arrimaha doorashada iyo inaad waxaan jeclay baa aad ino yara faahfaahiso tirada dadka qayb galaya goob doorashooyinka inta ururada tartamaysa dadka qaar baa laga yaabaa inay xog saasi ka hayn yaad insha Allah adoo inuu soo dhawaado intaas inoo sharaxdo aad iyo aad baad u mahadsantahay horta ururada ku tartamaya waxa weeye shan urur baa wax todoba urur baa ku tartamaya waxaa la rajaynayaa inay shan ka soo baxdo si sharcigu qabana dastuurka xilliga la furo waxaa la jideyn doonaa maartay oo dastuurka Puntland lagu qori doonaa in shan xisbi qaran inay soo baxaan hore dastuurka waxaa ugu qoray saddex xisbi qaran
marka la eegay oo laga baaraandegay in loo baahan yahay saaxa inta ka ballaaran oo siyaasadeed inay asxaab soo baxdo siyaasadeed insha Allah waxaan rajaynayaa shan xisbi siyaasadeed inay soo baxaan oo xisbiya qaran noqdaan guud ahaan waxa isu diiwaan geliyay doorashada 400 kun iyo dheeraad baa isu diiwaan geliyay 33 degmo inay ka codeeyaan 3 degmo ayaa maarta insha Allah ka hadli doona asi ahaatee tirada guud ee isu diiwaan gelisay maarta waa 400 kun iyo dheeraad weeyaan oo guud ahaan maartay gobolada reer Puntland sida la socoto doorashadan waxa taageersan oo si mugla u taageersan beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya dhamaantood hambalyooyinka ay dirayeen wadarkaysan maartay beesha caalamka dhamaanteed inay hambalyeeyeen doorashada la qabto waxa taageersan siyaasiyiinta Soomaalida ee caanka wadarkaysan hambalyeeyay Faarax Macallin wadarkaysan madaxweynihii hore Farmaajo Raysal Saari Akhayre yani dad aad u fara badan ayaa taageersan indhahay ku eegaysa maartay ummada Soomaaliya indhahay ku haysa doorashadaasi hadii reer Puntland ku guuleystaan doorashada waxay noqon doontaa inay iba furto in Soomaaliya inteeda kalena siiba statistiska ama dowladda xubnaha dowladda federaalka Soomaaliyeed inay kaga hormari doonaan dowladda dhexe in doorasho qof iyo cod la qabto oo dowladda hoose laga soo bilaabo waxaan ka tilmaami karaa maartay dowladda maartay dowlad goboleedka maartay galmudug inay xubno ka joogan oo waxana ii muuqanaysay Fadumo Yareey ay muuqanaysay oo yaani muxuu ahaayay sameynaysay saxaafadeed maanta sameynaysay oo aad ogtihiin inay waayo arag ku tahay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadeedii ay gudoomiye ka soo noqotay beesha caalamka dad badan baa jooga wariyaal caalamiya iyo idaacadaha jooga dad badan baa xiiseynaya oo yaani indhaha ku haya oo maartay inay arkaan oo goobjoog ka noqdaan kuwii horena oo degmooyin ka fogfog oo maartay sida Eyl oo kale iyo waad garanaysaa safiiraha joogay oo yacni korjoogteynayay oo daawanayay doorashada indhaha ayaa lagu hayaa process muddo dheer soo qaatayna wuu ahaa laga soo baarandegay oo yacni nidaamka uu ku dhacaya uu transparent yahay insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si nabad ah ku dhaco taasi waxay noqonaysaa guul reer Puntland maaha waa guul ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Aad waa arrin bogaadin mudan dhammaan baa shacabka Soomaaliyeed ama qof walba caawa madashan inuu joogaa saan rajaynayo ama ay u badan hayba waxaa dhammaan lagu wada faraxsan yahay aadna in badalo naagu leeyahay waa in dadka shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyo xuquuqdoodii ahayd inay wax doortaan lana dooran karo weliba si oo nidaamyadii hore aamulkii hore loo soo dhaqmi jiray lagu guuriyo loo guuriyo hal qof iyo hal cod waxaan jeclahay mudane wasiir saad aan ka wada warqabnaba waxaa jirtay in kooxahan ama dadkan doorashada ka horjeeday in la qabto in ay arrinkaas ay galeen hadda ka hor garaadidu oo go'aamo ka soo saareen oo arrinkaasoo xaaladii kacsanida ama teeshigii dejiyey marar badan la arkay in lagu wada qanacsan yahay go'aamada ay soo saareen maxaa kalifay haddaba ayaa la socon karaa bal dhacdadii xalay dhacday oo kale waxaas maxaa loo sodayn karaa ama la socon karaa heshiiskaas dhinaca kale mayna aqbalno daacad kama ahayn ma la socon karaa haddase maxaa idin qorshaysan dadkii ku kacay falkaas sharci daradaha in mustaqbalka dhow ama tallaabo noocmada ayaa dowladda Puntland ee hadda talada haysa ugu qorshaysan inay ka qaadato sida carqalada ugu ah doorashooyinka dadka reer Puntland had iyo jeer waa tala wadaag oo arrinta dawliga iyo dhaqanka waa la isku wadaa oo markay arrin maartay waxaysanto tii markaas dhow labadaba waa lagu eegaa dhinaca dhaqanka iyo waa la isku waafajiyaa dhinaca dowladnimada oo law and order-ka runtii waxaa ka muuqanaysa maadaama ay heshiiskii isimadu galeen ay qaateen oo iyaga iyo isimadii ku kala tageen lasoo bandhigay sidii publiga inay heshiiska aqbaleen inaan kalsooni jirin nidaam telefoon baa inaga soo kala dhex galay may maqashaan ku soco hadda waa ku maqalna insha Allah ku soco hala waan ku maqalnaa mudane si baa lagu maqlaa may maqaysaan si fiican baa lagu maqlaa
ها مدن وسير والله قوم مغلا سيف عم بالله قوم مغلا يعني حوار واحد مدة تلاف لأنه قاصر ده حاجة لكن هتسيف عم بالله قوم مغلا ياه وحن شعله إن شاء الله وسير كتلاف ما سوى قرين وصور نقد دونه ده كان لي سياش يعني أصحاب تعاوي نجلس وقريب شيء وسيركو حقا وكا وكا عود بتاعتين ونسالة بدن عاو قابل كرين مركا الدول اللي هدو واحا انشعل هاينا اللي وضع قضايا كورنا سهران بكتركا ايو عدال يوسف قراد اي نسالها ايو نبضى صلح عقف بيلي هو كوي بدونا انتو وسيركو نوصل الله ابانا ينا ان شاء الله واحا ان يو يردو القاتا ونوصل نقن دونا انتا وصل الله ابانا يبال واحا انشعلها وسيركو وصف فريا لو مالك انا ضدرت انشعلها مايقا سوكر وصفونا اه وسير خادونا مغلايو ان ما يجا هالسوق بسوده وزير بنان كوبح الصولة أبو هالمر وكسوق من الله